بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وأنا ونكسن داو ديال وحقرب كيغا فديا غريقان محمد جامع عبدي أو كمي دا مدنياشا قولها وكلا دا سومالي لان اسلام مركانا كتير سن مدنياشا لغاسو دورتو قبل كسول لوحن دون نينو حكاوي دي نو حالة دا وررك ودن بيي يو دقاقي ودن بيي دقال كا بيلاها ولالا أكو نحمر ايا كونفورتو قبل كسول كاسو السبب دي مشروب بدن يا داوع بدن غريقان بل دقال كاس ايو واحد كلاس عطنو قبر. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. ان هرتا ونصيب درو ان اد ياد وينو دعدي وشرعه اسلامك يا دقنك اسلامك يا دقنك وناكسن انتبا اني سو دوينين مركو هره وحنو تعسيدينيا سيدا عاديغا ددكي دنتي يا ددكي لغا دنتي تعسيدو هدي مالول بجوكتو دقنيني نقطه ما هو مالول بدل انو الي اسكردو ولي تعسيدي ولي دمانتنا وحويان إلبو يسكردي لو تعسيدي وحويان ودقونينا أنا قاي ساروي وقف بن آدم كا إلهي باتشلو يالي ودمانا يا لكن سيدا أي مانتو حود عيان إيا سيدا أي هلكن إيا ديگانا دم حود عيان واسي آدي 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 بفولحون أو أهو حالي داه دو يعني وح إنو إنو سببنا وح ديگانا سببي ويان ما هو وح يعني نيلك لكيمت سيدا درادت وحن لا يهي بالارت مركو روحي دنتي الله ونحرستو بني ادم كان وها وناكسن انو غرتو ديباتديس ميشا ساكا نبدونتاي وي دغنتاي الى حتى لكن تي عيدمد وها اسكو هرفديان ولي دمي ولي دي بريغا دمي با لا اسكو دول هرفديا ان عيدن قران كولي وا دول فديان وها وين دي وها دغالميا وا دولدو او كلي مر هدي عيدن كا دغالميا اي تكنيكو ستانو اي دي ويسين ينو تكنيكو كو ويسين waxa weeyaan dowladda dagaalamaya inta ay ciidanka qaranka haystaan bay haystaan waxa weeyaan khasaaruhuna hadii imanka ciidanka qaranka cid uga horeysa oo uga fara dhuudhuuban aanay dhex gelin khasaaru intan waa ka badanaya waxa weeyaan deen wax laayay noqonaysa layntaasina waxa weeyaan dibkeeday deela imanaysa waa looga tulaya marka dhibaatada maanta taagani waxa weeyaan waa nabad baa leeyahay oo weli saaka xabad ma dhacayso laakiin nabad ma jirto waxa weeyaan nabad oo yaala meesh ma jiraane waxa yaala dhibaatada inta leeg ba taala een arintan iyo wax ka qabashadeeda iyo joojinteeda maantayto waa ceeb weyn oo dulbaanta dul hoganaysa ceeb gurigaaga taal guri kale looma qaado ceeb ay mashiirteen leeyihiin iyo mid ay somalilan leedahay iyo mid waxa la yidhaha beelaha isaaq lagu eedeynaya midna maahee waxa weyaan waa ceeb dulbaanta leeyahay ciidankaas iyo dadkaas waxaa kala joojin karaya ciid dulbaanta waa wada hubaysan yahay hubbu haystaa maanta waxaa ku kala hagoogan lahaa waxaa kala layn lahaa waxaa gacmahoodu ay qabanayaan oo farahooda de ay maanta dee waxa ka qaban kari lahaayeen dulbaanta ahayd dulbaantana nin walba waa eegaya reer walba waa eegaya sabab uu eegayaana dee anagu ma garanayno waxa weyaan waxay tahay maantayto nimanka salaadiinta ismada ah ee fadhiya meesha la yidhaahdo grow ee qolka firaashyada ku seexda waxaan ugu baaqayaa waxaan leeyahay firaashyada soo qaata ama guryaha reerahaba waa yaalaan tulkinba waa dhex yaalaanay ilmaada reyaalkaale soo dhex fadhiisto oo ciidamo u sameeyo oo kala qabta shaqadii aad qaban lahaydeen waa talkanta halkan ay taalaa waxa la yidhaahdaa maanta hadal way dhaafto dulbaanta waxay u baahan tahay intuu ciidan ururiyo waxa la yidhaahdaa wuxuu hub haysto inuu ciidanku ururiyo uu dhex galo oo kii diida sida sharcada islaamku sheegtay gacanta loo wada saaro ayaa muhiimadu tahay arrin bariya iyo arrin hadala ma jirto soomaaliland maanta hadday iyadu gacanta saarto waxaa laga yaabaa deexbadu inaanay dadka simi mayso labada beelad waxa laga yaa midna inay shariin ka dhimato midna laba ka dhimato deki shantu ka dhimatay waayada inay waxlaya inaad igu soo duushay waxa weyaan waa arrin dee dhibkeeda leh oo sidii la yeelaaba si kugu daran ay tahay oo haddaad daysid dee imika ciidamadii labaatan iyo dheeraa tignikaaba imika daba taag jooga maya somaliland leedahay oo ilaalinaya haa oo bal intaa khasaaru inuu ka weynaado ilaalinaya laakiin gacanta hadday la galaan khasaaru intaa uu ka badanaya leanna waxa weyaan nin tignika haysta ayaa dee ka horimaraya isna waa ku ridaya khasaaruna intaa waa ka badanaya marka waxaan leeyahay warto arrintu waxa weeyaan arrin dhulbaanto u taalla oo ay tahay maantayta dowladda inay uga horeeyaan oo iyagu wax ka qabtaan oo gacanta ku qabtaane dee inaan kiciya aynu dee intaynu isugu tagno wax ka qabanno dagaalka ugu soo noqnoqday maxaa jaamacow marar badan buu dhacay oo dad sidan oo kale u dhinteen u dhaawacmeen lagu barakacay dowladdu iyo ergooyin nabadaynayba way tageen meesha nabad baa la kala saxeexday toban cisho kamay soo wareegin imika markii nabaddu ay dhacday laascaanad gogosha la dhigay lagu soo gunaanaday maxaa soo cusboonaysiiyey dagaalkii nabadda laga qaatay maalmo ka hor wallahi walaal waxaa la yidhaahdaa nabaddu khasab kuma timaado qofka bini aadamka haddii aanu isagu nabad doonayn meeshaas somalilan odayaal bay geysay oo guurti bay geysay
waxa laala waxay odayaal lahayeen baa la soo xiray waxa weeyaan mandheera iyo waxa lagu xiray meesha la yiraahdo ceynaba iyo waxa laga buuxiyey laascaanood intaasoo oday ayaa laga soo qabtay intaasoo irgaa baa tagtay intaasoo dhaqaalaabaa ku baxday waxa weeyaan gacmaha laysu saaray markay laga baxana gacantaysa saareen marka waxa weeyaan nabaddu iyaga kama soo goyn nabaddu iyagu iyagaa nabad doonayn wax allaale wax macnaha oo laysku hayo oo muuqda oo loogu garnoqo marka meesha goobta la fadhiyana ma jiraan dhul ma kala haystaan hanti ay kala haystaanoo ma jiraan wax allaale wax diin isku layn maayaan mabaadi kaloo ka dhexaysa ma jirto wax weyaan wax allaale wax laysku laynaya ma jirto wixii caqli xumo gacanta maalintii dhaweyd gacanta laysu saaray iyadoo loo fadhiyo ayaa hubka la iibsanayay waxa weyaan la sheegayo la warqulo labada qoloba way iibsanayaan oo hubba iibsanayaan waa nabaddu ka dhab maaha marka waxa weyaan ummadda marka caqliga wanaagsana ka tagay sida noqota caqliga wanaagsanaa baa tegey maadaama caqliga wanaagsanaa tegey oo ninkii caaqilka ahaa aan la maqlayn wax weyaan waxaa talinaya kii loo talinayay kii loo talinayana waa ka qoriga sitaa kaasina wuxuu baahan yahay dhumaanta intuu qaado inuu geed ku xidho talo kale u leeyahay ma jirto waxa weyaan waxaa waxaan keenaya waxa weeye heshiiska ayaan marka hore la kala mar walba waxa laysku hayo oo aan jirin darteed ayaan qofku garanaynba wuxuu heshiis ku qaato dadku waxay heshiis ku qaataan ma garanayan maxaa ka maqan oo maxaan kaasoo siiya hebel aan kaaga soo qaada maba garanayo markawax allaale wax dadkaasi aynu taabanno oo ay isku dilayaan ma jirto wax weyaan xaalado iska dhaco oo kibirweerarka iyo mashaakilka isagaka ay caadan umalaynaya dadka nugaal degan iyo dhulbaantoo tii qabaalka tii kooraha tii tafadhiig intaasba waxa weeyaan waxay ahaayeen dee mid waliba waxay ahayd waxaan dee taarikha horo dagaalo mid waliba ayn macno samayn mid walbana dhulbaanta waa daawanay inta ay isku jabayeen isku baaba-ayeen waxa weyaan mid walba saddexdaaba waa la daawanayay imkana waxaan leeyahay war arrintu tii maaha technical la haystaa hub weyn baa meesha yaal baas baa dhacaya maadaama oo ay maanta aanay tii ahayn dadku intay isweeradhaan warmaha isku leynayeen maanta maalin keliya baa boqol dhinteen deeyey maalmo kalena boqol inaga dhimane aynu gacanta saarno oo kii ina diida aynu gacanta saarno marka waa sidaa tignikadan dowladda iyo dadka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanku hubkan halista ah ee laysku leynayay tignikadan ma awoodi waayeen in ay hubkadhigis ku sameeyaan dadka deegaankaas oo aynu ognahay inay yihiin maleeshiyooyin mid walba la qarameeyo oo dowladdu mushaar siiso wax ma laga qaban kari waay sidii hubka looga dhigi lahaa dadkan waxa weeyaan inay hubka iska dhigaan horta ma doonayaan kow dowladda soomaalilandna ma rabto intay qoorta qabatay inay dee tiraahdo dhiga hubka sababtoo ah dee duruufaha meesha ka jira iska saasa waxa weyaan dadkan waa maleeshiyada marra sii yaacaysa marra soo yaacaysa waa ciidan haddii la yidhaahdo kaalay waa la buufinayaa waa lagu qarabaynayaa waa lagu tababaraya wuu tegaya wuu dhaqaaqayaaba wuxuu qabanayaa ama garowu kasoo jeensanaya ama meel kashif ayuu tegaya marka waxa weyaan inuu ahaado bal horta inta uu qofkani garanayo inuu soomaalilan yahay iyo masaalixdiisa intuu garanayo ciidamada soomaalilan waxa weyaan waa soomaalilan way mushaar bay siisaa ciidamaday ag degan yihiin waxa weyaan waa ciidan soomaalilana guud ahaan laakiin ma tababara oo ma buufsana oo reerkii baa saaran waxa weyaan dee waxay u baahan tahay dhulbahanta kubkoodiiyo tignikadoodana gaar bay wataan marka waxa weyaan waa ciidan marku reerkooda wuxuu doon reerkooda ka amar qaata oo yaacaya haddii soomaalilan istraa gacan ku qabo oo waxa la yidhahdo gacantii ciidamaha la ciidamayana yaacayo oo meel kale qabanaya marka dadka ku eedaynaya oo la dowladda siisa waxa la yidhah mushaarka dee dowladda mushaarka way siisaa laakiin reer uma siisa eh waxa weyaan waxay u siisay in ilaa iyo bal ciidankaas inta loo helayo fursad ay ku qaramoobayaan oo lagu tababarayo oo hubka lagaga dejinaya laakiin hadda waxay noqonaysaa tii inaan la ilaalin oo maanta inta wixii ka bilowda in khasab lagaga dejiyo oo ciidanka inta khasab lagaga dejiyo hubka inay ciidan hubkana la buufiyo iyagana la qarameeyo kii tegaya ada iska tago ama kii dee imika waxmar malayna waxwada badnaa dhintabe waxa weyaan in wixii soo hadhayna la qarameeyo lagana buufiyo gaadiidkii oo gacanta lagaga dhigo taasaa lama huraano dowladda dee taasaanu leenahayo aanu ku boorinaynaa in lagu dhiirado la dhowri maayo ha taga hadduu doonaya meeshu doonaya ha tago waa in inta lagu dhiirado hubkii laga qabta weeye maanta arrin kaloo taalla ma jirto madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi waxa uu ku baaqay oo shalay ka hadlay arrintan in gacan dowladnimo wax lagaga qabto oo aan dhinacna sidii dee reeraha loola hadlayey dadku u wada hadlayeen hebelow joogi hebelow joogti aan loola hadala gacan dowladnimo wax lagaga qabto gacantaa dowladnimo maxay kuula muuqataa mid hirgeli kara ma tahay maxaasay noqon kartaa haddii aad arrintaas la socoto ha waa hirgeli karaysaa waana wax loo baahan yahay waa ku boorinaynaa waana ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha sababtoo ah waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan maanta waa cawaan baa la odhan karaa waa dad cawaan ah
markay deen intaas wax alaala waxay ku dhinteen 200 qof oo dhaawac iyo dhimashada wax alaala ku dhinteen aan la garanayno exactly waa awaanimo weeyaan waa arin deebinaadnimada ka baxsan si naftiisa loo badbaadiyo in gacan dawladnimo wax laga qabto waa muhiim laakiin waxa la israacinaya dulbahante gudihiisa iyo oo raali ka ah inay odayaal intii gidaar fadhiistaan oranaya nabad baan sameynaynaa nabad ku sameysmay mayso ee nabad ka qeylinayay meesha la yiraahdo Soomaaliland naga baxda lahaa meesha la yiraahdo asxaanoodna ku sameysmay mayso Soomaaliland haday ka baxdana waa ka sii daraysaa waxaanu leenahay dowladdu maanta inta waxaa loo baahan yahay ciidanka xoogin wax laga qabto oo haddii la doono la gubo tiknikada ay wataan la gubo haddii xalka lixda loo waayo lagana dhigo xal kalo ay leedahay ma jirto taasaana imika ay noqonaysaa dowladda aan ku dhiirigelina ku dhinac taagan maamulka Puntland xubnaha hadla waxay ku yeedheen Soomaaliland inay qayb weyn ka tahay iyadu hurinta dagaalkan iyadoo ay noognahay inay dowladdu nadee ergooyin u dirtay oo wafdi wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya wiil ka hor ka soo noqday dadka qaarna waxay leeyihiin ruuxan waxa mashaariicsada siyaasiyiinta reer sool ama dhulbahante ee Soomaaliland ku jira iyo kuwa Puntland ku jira oo iyaguna dhinac kale kaga jira arrimahaas dad ka jawaabta maxaad maxay si wax ugu jiraan horta hadalka inanka Puntland hadlay waxaan oran karaa waa hadal doqoniina ilaa iyo maalintii labada reer gacantu kala gaadhay ilaa maanta maalin kaliya Soomaaliland kamay bixin dhaqaalay ku bixisay oo xoog bay ku bixisay oo wax weeyaan waxbaba may ulamay harin wasiirkii arrimaha gudaha iyo raysal baarlamaanka dalka ugu sarreeyay ba waxay fadhiyeen bil iyo toban cisho waxay intaa wasiirkii arrimaha gudaha intuu shaqadiisa uga tagay halkaa u fadhiyay dagaal ma hurinayn nabad bay wadeen dhulbahantana la waday waxweyn iyaga ka markhaati oo dee dhulbahanta la waday marka hadalkiisu waa hadal aan macno samaynayno taa waxba kama jiraan arrinta aan dhulbahanta mashaaricsanayana waxba kama jiraan wax weeyaan mushkiladani waa mushkilad reer miyiga taala miyigay taalla arrin magaalo taallaba maaha arrin Soomaaliland ay lug ku leedahayna maahe waa arrin ay tahay in wax laga qabto haddii saa tahay idinku waxaad tihiin siyaasiyiintii dadka deegaankaas ka soo jeeda la midka ahaa ka yimid ee ka socday ee u dhashay matalay ee dowladda ku jiray hadda xilbana tiin iyo hadda wasiirada tiin iyo haddii mas-uuliyiin kale oo dee xukuumadda dowladda ka tirsan tiinba dadkaas reer miyiga hadday tahay arrintu ma awoodi weydeen door muuqda inaad ka qaadataan oo aad dadka qancisaan ilaa dadka hormuudkoodi baa tihiinay oo mar uun lagu guuleystay in la soo aftaro colaadda dabada dheeraatay soo noqnoqotay maalin walba barakaca iyo dhimashada iyo dhaawaca sababaysa horta ajal walba oo baxaysa ilaahay qof walba inay dee waqti uu leeyahay oo ajashiisu baxayso ilaahay baa qadaray asbaabta uu ku baxayana ilaahay baa iyadana qadaray waxa weyaan waa musaman waa magacaaban tahay iyaduna waxay tahay horta dadkan taa wax weeyaan waa wax qoran marka la tago wax ka qabashadeeda waxa weyaan laba siyood bay suuragal ku tahay waxay suuragal ku ahaan lahayd dadkan oo deegaankoodu kala durugsan yahay oo meel loo dhexaysa waxa weyaan aqal iyo aqal bay wada yaalaan aqal bay ku wada jiraan labada inaan istilaya guri bay ku wada jiraan guri walba ciidan lama dhigi karayo waxa weyaan meel lagu kala fogeeyo intay deegaan intay ku kala baxaan ay kala fogaadaana ma laha maadaama ay taa tahay oo deegaanadiina aan lagu kala fogeynin maanta waxay taagan tahay in xoog awoodda lagaga qaado oo hubka lagaga dhigo oo lagaga ururiyo hubka dhulbahantana ay dee hubka ay kala siinayaan iyo waxay dee jirto ay kala ka daayaano dee ay nabad ay maanta ku raadiyaan mar kasta waxaad waxay dadku is weydiinayaan xilli baaneen sababta rasmiga ee dadkani isku hayaan arrintaa idinku daraasad iyo xogaalnimo iyo wax lagu qanco marna ma ka ogaateen sababtan rasmiga ah ee dadkan isku leynaya sababta rasmiga waa autonom hebel baa la dilay maxaa loo dilay waa qof bay ka bilaabatay qofkii qof kale loo diray laba loo diray saddex baa loo diray boqol buu maraya wax kale oo intaa dhaafsiisan qofka kuu sheega waa been wax weyaan waa autonom deegaan ay kala leeyihiin oo isku hayaan maanta ay leeyihiin deegaan baa reer ribal naga haystaa ma jiraan tuulooyin tuulo walba wada deganayeen tuulo walba si barkaday ku wadeen mid walba tuulada labada reer barkaday ku wada leeyihiin wax weyaan mid walba dee barkadiisiinu ka cabbuu baahan yihiin wax allaala wax u kala soconaa labada reer konton kilomitir in ka yar bay gebigoodaba wada degaan dhulkooduba waa intaa meel allaala meel kale ay la odhan karayo dhulba isku hayaana ma jirto oo midna dee mid meesha kama saari karo kama riixi karo wax kaloo meesha yaalaana ma jirto wax weyaan waa utun un utuntiina waxay keentay maanta inay intaasoo boqol inaga marayso inaga dhibanayaan marka waar in kaleya inaga raacine intaa tiyoodii baa gashay aynu u dayna sidaas waxa la yidhaahdo aynu inta dambe daba qabanno un imika khasaaraha u dambeeyey dagaalkan dara dhacay inkastoo maanta nabad aanay weli xabada bilaabmin dhimashadu imise maraysaa iyo dhaawac maxay kala marayaan dadka ogta
والله وحلا إيش هاي شن يكونتون ليه يكونتون بالا إيش هاي دمشة ده and أدو تد سجاشن كدهونا وداوا وين تار بيمك خسارة تاعني لبذا مال موت ها عيدن كوا دول شوغان لكن يجوا ملا إسكور فدي أنا وشلون لكن عيدن كوا حيو بهين إني مر إن تلو دقاقو تي وحلا قبته أو حيو بهن تي إكزاكت هو فرسمة تقال أو عيدن كوا تي وبهن يجي وحلا قوي ديو وعيدن ملتري وحتى قال بيا إذا كاسي استراتيجية اللقاح من كريه هو خس هو خسارير ده يجا لقى ربع يجا ده تا وهم في لايا هنا بسبب تمشي وجوه غير تاي. ده كان حقي وجي مادن هو كان يتجني كذا إيو رصاص تفرها بدن لا يسوء أذيك سنة يعني. مارينا داس أما السوقية ذيك هلان دول دم كور قبطة مس أو دائنا يحقق قبطة ويجوجسو سيدت كان أي ويب هو ده هو لانو نقدان أما رصاص لانو نقدان. وحلا ده ورتا مركل جسور سيسكو ده مرت قاله هالك هيك قال أمور قرب تشوك. dadka qurba jooga ee dadka bini'aadamka ah ee deegaanada kale iskoolada soo dhisa jaamacadaha soo dhisa ba iyaga waxay ka soo bixiyaan hubka waxa weyn lacagta hubka iyaga ururiya lacagta hubka marka la ururiyana koonfur baa laga soo iibsadaa kalka ayaa laga soo iibiyay ma naqlayay imanka caawada aqba laga soo iibiyay boosaas laga keenay wax weyn de waa kootraban waa wax kootraban oo de wax kootraban argisaba kootraban waa soo gala marka waxa weyn qaab kootrabanana waa lagu soo galiya meelahaana waa laga keena laakiin lacagta hubka la siiyo waxa la qurbajooga waxaanu leenahay war ilaahay kaga baqa qaar baa suuudiga jooga oo xajja qaar baa meel walba adduunka jooga kuwa wax bartay baa bixinaya hoggaaminaya wax weeyaan war ilaahay kaga baqa oo lacagtiini qof walba waxa weeyaan boqolka qof baad wax ka dishay kii laabta ka jecel kii lacag bixiyey boqolka qof isagaa dilay aakhirina waa la weydiinaya marka waxaanu leenahay war lacagtiina ilaahay intaa kaga baqataan nabad u bedela oo ka daaya dagaalka iyo inamada leenaysaan waxa diin leenaysaan oo dubaysaan dawo inamadiini waxaan leenahay nimankaasna ilaahay inta kaga baqataan labada reerba waxaad kaga shaqaysaan waa la idin dhageysanayaa dadku way idin maqlayaan haddii aad xagga nabadda u kaxaysaan waa la idin maqlayaa haddii aad xagga xumaanta u kaxaysaan waa tan waa wadataan dadkii ka daaya xagga nabadda u kaxeeya lacagtiinaana ilaahay baan idin ku dhaariyay joojiya waxa la yidhaahdo u bedel nin waliba waxa weeye lacagtii uu soo diray intaasna way dishay intaana way dhaawacday ka dhaawacantay waxba tari maayaan nin ka dhaawacmay ee luga beelay cagabeelay indhabeelay waxba tari maayaan waxba siin maayaan halkaas laga tagaya reerkiisii yar ubadkiisii halkaas ku dhamaaday dagaalkiina waa la geliyey marka waxaanu leenahay war idinkuna wax weyn qoryayaan la isugu hindhiibin nimanka dibadda jooga caruurtooda aanay dagaalamayn ee dhagaha dalooshadeen waxaanu leenahay dadka u tura oo ka daaya lacagta soo diraysaan bala saafka gobolka sool iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka sool waxay sheegeen in ay gabaabsi ahayd dawada iyo adeegyada caafimaad ay fidin karaan dadkaas dhaawacyadu gaadheen ilaa hadda ma jira wax gurmad oo dowladdu dirtay oo adeeg caafimaad ha wala gaarsiye gurmad caafimaad adeeg uu gaaray waxa weeyaan iminka xagga adeeg la'aani ma jirta caafimaadka waxa weeyaan dee wixibaaba ka badan oo marka dee boqol dhaawaca la soo seexiyo cusbitaalka la asxaano dama qaado intaa ay dadkii bukay ku jiray marka waxa weeyaan dee haddii ay warshadii jirta soo saaraysa dhaawacii iyo dhimashadii si cusbitaalku ma qaadi karo waxa weeyaan hadda hargeysay la keenay burca la keenay waxa weeyaan waa lasoo dhaafiyo waa la wadaa wixii liitay waa lasoo gudbiyey laakiin dee waa briba waan lumaya nin waliba waxa weyan waa soo dha intaa in laegno maanta iyo berita waa taqoryaha laisla hor fadhiyo way iska imanaysaa gurmadkuna dee waxa weyan weligii socon maayo marka waa iminka gurmadku waa fiican yahay cusbitaalkiina waa wanaagsan yahay waa la geeyay wixii dawaaha loo baahnaa wax ergeyo nabadoodoo tegay oo ama siyaasiyiin ama adigu dowladda ka socdaa ma jiraan marka laga tago madaxda dhaqanka iyo dadka reeraha matala wallahi guddoomiyaha guurtidu maalintiiba madaxiyo madaxweyne way isu tageen guurtii iyo odayaal in la diro hawsheedu way socotaa wixii dee waxay u baahan yihiin deen walba diyaar garoob u baahan yihin meel walbana dee waa ka socotaa xagga buuhoodlana waa laga imanayaa oo odayaal baa sabaabula yeelaa maantayta way gaadhayaan hawshu way socotaa gurmadkuna wuu socdaa gabagabadii xildhibaan waxaad jaamac maxaad soo jeedinaysaa ayaad kula talinaysaa dadka dhibaatada badan ee naxdinta lihi ay dhex marayso maalin walba doorkanna ha ugu sii darnaatabe waxaan leeyahay waad aragteen nin kasta oo dhintay oo dhowr iyo kontonka qof ka mid ah labada guriba waa looga baroortay bahar samana wuu baroortay kii dhintay ee qayaadeed qayaadi markii bahar same dhintay wuu baroortay laanno waxa weyan waa wiil iyo abtigii bay ahaayeen dad isdhalay bay ahaayeen dad xidida bay ahaayeen dad saasay ahaayeen waxa weyan waxaad dilaysaan oo dubaysaan waa guryihiini waa gurigiinii waa inankiini iyo abtigii wey waxaad isku dilaysaan waxaan soo jeedinayaa ilaahay baan idin ku dhaariyay dagaalkaasi dadkaasi maanta inay naga baxaan wax allaala waxay ku saabsan tahay waa aynu ku tilmaanaa ma jirtee waxa weeyaan hala joojiyo idinkaa joojin karaya idinkaa gacantalada gacantaydii ku jirta dadka caqliga leh hala dhageysto oo waxa weeyaan cuqaasha iyo odayaasha maalin walba la dhaarin nin waliba wuu arkayay wuuna dhaarinayo karana dhab bay ahayd
رجع عقاش هاي وضياش دارني يجا كذا بيه لكن رج أنا عقل لهاي عند أنا عقل لهاي بتجعل خوته دول دنا وحنو باقي يدت كتجعل خا وضا أبابول يي الأوه وحلي ده هرموت كي إلا قرن أيو وحوي هلا سوق هذا محكمة اللي كذا هاي على تو حلي ده هذا إن إلا هذا يو شرق الهرج هاي على تو أصلا كنت لنا يا قد ما سنت هاي حلي بعد محمد شامع وكنت في سنقولها وكلا ده سومال الآن مدنياش لقى صدرت قبل كسول أهنا قريقان أدود ما سنت هاي مدني